aan waxaanu waanba baxaynaa carriga ingiriiska sida aad sheegtay magaalada London. Waxaanu ka qayb gelaynaa xuska munaasibadda 18ka May, maalinta qarankeenna, maalinta xornimada Somaliland, maalinta dib u curashada Somaliland, maalintaasoo aada ogtahay meel kasta oo ay reer Somaliland ku sugan yihiin in si weyn looga xusayo. Sanadkanna weliba aad baynu u xusaynaa. Waxaan munaasibadaasi meelo fara badan oo waqooyiga Maraykanka, wadamada Carabta ama Khaliijka, wadamada dariska oo Jabuuti iyo Kenya iyo Ethiopia iyo wadamada kale ee Yurub, Yurubta Galbeed, aad buu uga socdaa diyaar garow la xadle. Hogaamiyeyaashaasi waa hogaamiyaal dhaqan. Inagu ummad Islaama baynu nahay, dhaqanna waynu leenahay. Ka Soomaaliga ah iyo ka Itoobiyaanka ah iyo ka Carabta ah iyo cid kasta oo ay danteennu gasho, ama aanay gelina darisnimo iyo muslimnimo aynu ku kulanno, waxaynu u xushmaynaynaa sida bini'aadamnimadu ina farayso, sida dhaqankeenna wanaagsani ina farayo. Asluub baanay leedahay marku qofku gurigaaga joogo lagula hadlo, qofku markuu gurigaaga joogo asluub lagula dhaqmo, asluub lagu xusmeeyo, asluub lagu martigeliyo. Adigoo dantaada wata, adigoo qadiyadaada difaacanaya, adigoo qadiyadaada fahamsiinaya. Waxaana inaga muhiimadeennu tahay shicib iyo dowlad iyo golayaal iyo madax dhaqameedba in ay nimankani waa odayaashii waddankii Soomaaliya ee aynu kala tagnay, in ay fahmaan qadiyadeenna danba inaga inoogu jirta, inay fahmaan halka uu shicibkeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeennu marayo danba inoogu jirta. Laakiin ereyada qaar oo anigu aan kaba xisoonayn inaan afkayga ka yidhaahdo qof martiya in lagu yidhaahdaa ma wanaagsana, asluub fiican ma aha. Wax waliba waxay ku farayaan in aad qofka martida ah ula dhaqanto sidii qof adigu aada mas-uul ka tahay.